way bagay ku gudbalad ka baydhabay ee maamulka koonfur galbeed hadeeray wasiir ku xigeenka wasaaradda tamarta ee biyo dawladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Libaax Ibrahim wayna wasiirka eelboorka ka dhawaayay wasiirka tamarta ee biyo dawlad goboleedka koonfur galbeed Aadan Xasan Maxamuud Cusmaan kureed markii eelboorka la ka dhawaayay wasiirku xigeenka iyo wayba warbaahinta la hadlay wasiirka tamarta biyo dawlad goboleedka koonfur galbeed waxaana uu sheegay in tii bilaan ee dambaysan iyo ku jirta deegaanada koonfur galbeed uu saasoo kal ku hadlay arimo ku saabsan tamarta biyo deegaanada koonfur galbeed waa ko wasiirka tamarta biyo dawlad goboleedka koonfur galbeed Aadan Xuseen Maxamed Usama oo arimoga siyaar mukal ku hadlo rahim aan madaxweyne wasiir aan ka dhawaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed runtii aan ka faraxsanahay in ka wasaaradda ahaan seen dhawayna runtii aan barnaamijshiisan haatan dareertaan waa barnaamij aad muhiimadiisan la waayo in magaalada Baydhabo aan bi galantii la bilaari aan bi yaraantan haddii ku jirta runtii walbadan meel raayso aan la ku bedela runtii anoo taasa muhiimad goonaan in la aan siisan la dareertaan Baydhabo meel ku sugnaha aan ilaa 300 iyo dhowr kun oo meel raayso barakacyaale marka antaas tan may olays ka hayaana dadkii hore in deganaay magaalada Baydhabo oo meel raayso deegaan ahaan deganaay iyo olays ka nagadan iyadoo xilligi abaarooga email raayso sanadadii hadda la dhaafin profile aan qabana iyo olayskaas marka dartiis may biiraanta zaaid ka sheenay olays ka sheenay marka ma seen rajayna insha Allah aan ka wasaaradahan wasaaradda tamarta khayraadka biyaha dawladda federaalka inay on iskaalana anka dambeyntii wayba meelo ku hadalay wasiirku xigeenka wasaaradda tamarta iyo dawladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Libaax Ibrahim oo sheegay in tii galbadan ku qabado doona bilaanta ku jirta deegaanada koonfur galbeed walaayoon haddan dareeran iyo in sidii uu ku ogaado lahayn xaaladda biyo ee deegaanada koonfur galbeed oo ka wasiirku arimoos ku hadalo dhawna aan kullay unoo socodkaan safarkay may ka saabsan saada in sheegti ana mashruuc biyo hadii uu ana wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha runteed aan ka faraxsanahay wada shaqeynta uniyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dawlad goboleedka koonfur galbeed wasiir Usama runtii wada shaqeyn aad u fiil iyo noo dhahayta maadaama lamada wasaarad iyo ka shaqeeyaan lamada ma aragtay subject oo ku weyn oo biyo iyo tamarta ay marka ta socodkan ma aata biyo ku socona sidaad la socota biyo gelinta biyo siinta reer miyiga safeela in socota eelasha qaybti hore wal bilaabi qaybta lamaan waqti dhowr la bilaabo doona dayactirsho qaybtan hadduu ku soo noqoto qaybti biyo gelinta magaalada Muqdisho mashruucan may ka saabsanahay lama qaybad kismaay Baydhow intii biyo gelin la soo biir runtii una kismaay lamadu bari kismaay Roogni hatana yaane Baydhow hiraadna waan ku koyna maata qaybti biyo gelinta magaalada Baydhow seen bilaawo lahayd runtii eedaan la soo noqon magaalada magaalo oo maarta si maamul goboleedka leen dhisiye nabadiya zaaid nagati baraka yaalsha zaaid nagadan dhibaatooyin badan inta ka jeena dareemana magaalada magaalo weyno oo shacab badan ku nool iyo shacabkii badan ay ku nool kii kaas in dhikama oo baraka yaal inta kooyan badun biilaanta sababtaas iyo sheenaas marka unagoo maalintii kaalmo ku helo hayna bangiga horumarinta Afrika iyo may fadaan magaalada Baydhow iyo biigelin ku soo bi hadii Ilaahay raado marka socodkaana kaasa ka saabsan Zahra Suleiman Mukhtar TV ga Koonfur Galbeed Baydhabo.